gudoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan u yeeraya Badri Xasan Maxamed oo walibana xilkan ku cusub oo dhawaan la doortay gudoomiye ku soo dhow een runtii een maanta farxad weyn bay noo tahay hadaan oranahay dhalinyarada Soomaaliland in madashan oo lagu dhaafarayo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland inay nagala soo qayb galaan madaxda qaranka hay'adaha kala duwan ee waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ka mid yihiin hay'ada caalamiga ah ee ganacsatada iyo bulshada weyn ee Soomaaliland intuba runtii dhalinyartu waxay u baahan tahay iskarab istaag ee kor u qaadida in waxa weeye sanduuqana wuxuu qayb weyn ka yahay sidii kor loogu qaadan lahaa shaqo abuurka dhalinyarta ee shaqo arbinta iyo helidda fursado maalgelineed een sida uu sheegay gaasmiyi go horeeyeen ee sanduuqa dhalinyarta soo yana xubin bay ka tahay sanduuqan iyo qayb bay ka tahay waxa weeye iyadoo ay la soo yeel lahayd initiative ama bilowgii ugu horeeyay sanduuqa fikirkiisa maanta uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi hirgeliyay een farxad weyn bay noo tahay waxa kale oo aan leeyahay maadaama sanduuqan uu wax weyn ka taabo ka kaabayo dhalinyarta Soomaaliland in laga qayb qaato ee waxa weeye in waxa weeye wixii contribution lagu tarayo haday tahay public iyo private iyo humanitarian ba ee sidii caqabadaha dhalinyarta ee Soomaaliland xalal waara loogu heli lahaa waxa kaloon halkan maanta fursadan ugu faa'iideysanaya inaan iyadana in baaq uga diro nabadeed dhalinyarta ee gobolka Sool si ay waxa weeye horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland ka hirgalay ama waxa weeye ay qaybtooda ugu yeeshaan si aanay waxbarashada uga habsaamin aanay saamin ay waxa weeye caqabadaha jira si ay maalgelinaha iyo fursadaha shaqo iyo ay dhamaan arrimahan uga qayb qaataan ayaan idana ugu baaqayaa waxa weeye een marka soo yana diyaar bay u tahay si een runtii ay fuliso een ujeedooyinka sanduuqa loo aasaasay waad mahadsantiin